سياسي إسماعيل هو الرب وباو كتيرزن سراكيش حسب جماعة رد كاي ودني وقيمة كم إذا وربعين تقول هاللي جداها مجال ده هرجيسا وهو مرق وجوه الرئيس كالله هذا الكيم على ندش الله يكسر يري وسيرد ولها وسرد أمره دبده دل كي ستجع إمارات كعربتا أسوكو أدنى إيشيس كي سومالي للاجش شركة دي بي ويل يسيد وكلا سلك ملتري دل كاسي لجسي مجال ده بربرا وحان واسقو أرماس كالله يجري maanta hadii ma waxaan ogaanay heshiiskani kolkii hore Soomaaliland la yiri waxay ku leedahay 35 la siiyay hadii ma baxaha hadii ma DP World la siiyay in aan hadii ma baxaha heshiis dana waa Soomaaliland horan uga hadalay laakiin seemka waxa cadaatay ba in hadii ma arintani aanay ahayn arin baarlamaanka Soomaaliland wixii loo keenay inuu beenaha إن هدي المي محاها إن هشيس كان أو هدي المي هالكو كسو عسكم أو كبلا ما إني تهاي دولة الصومال أن يعني دي بي و أما دولة هدي المي إمارات كا دولة الإمارات كنا إما كسو أنا كسانو قرتي يدو أحرم بضن أو هدي المي يمحيري نيسو ودنيه إذا هدي المي محاها أي كي إيجيسو أي كو خسبتي إن هدي المي رنتو وحي هاي هدي المي محاها إنو شيغا سيداس أودي دولة مصبحي waxa horta la arin culus oo laga marmaan ay tahay inay si wanaagsan u waajahdo shacabka Soomaaliland runta uga sheegto dadkii arintan ku lug lahaa ee ila inta hadii mee beenta u sheegay dadkana ee majarabaabinayay ee waxaan jirin kolba hadii mee ugu hadii mee maxaa dhawaaqayna inay talaabooyinka loo baahiyo ka qaadato saldhiga military ee sheegaysa qudhidiisu waa mid hadii mee ka soo askuma uu hadii mee maxaa aha heshiiskii dhex maray hadii mee dawladdii hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka ahaa Umar Cabdirashiidna oo prime minister ka ahaa waa arin hadii mee way isku xidhan yihiin labadu dawladda Imaaraadku halkan inay hadii mee maxaa aha sifa caalami ah u joogtana waa laga marmaan inay hadii mee talaabooyinka hadii mee qaado wixii ay u baahnaayeen siyaas awadeed iyadoo ay tahay kolka horaba annagu hadii mee wadan ahaan annu diidanayn hadii mee saldhig iyadoo aanu arkayna taas inay dan hadii mee maxaa aha Soomaaliland ayuu ahayn misna haddana arrinta hadii mee muhiimka wax weeyaan amba saldhig ha noqoto ambaba hadii mee bilbara ha noqoto dekedda hadii mee maxaa aha arrimaha ku shaqule Soomaaliland sida kaliya ay ugu madax banaanaan kartaa inay arrimaha iyadu qabsato waxa weeyaan mas'uuliyadda hortaala ee ah dib u soo noqoshadii hadii mee maxamed xabanaanideedii lixdankii ay hadii mee la gashay Soomaaliya inay hadii mee maxaa aha ka shaqeyso waxaan ila tahay inuu hadii mee waqtigu aad iyo aad ma ka u haboon yahay caalamku inuu si weyn ugu soo jeedo mandaqada Soomaaliland inay haysato fursad aad iyo aad u wanaagsan oo ay si wanaagsan uga dhaadhicin karta caalamka in hadii mee labadan wadan ay isugu yimid lixdankii maanta sida wax yihiin hadii la doonayo geeska Afrika inuu si nabad ah u noolaado hadii la doonayo Soomaaliya iyo Soomaaliland labaduba inay hadii mee maxaa aha tubta hadii mee maxaa aha nabadda iyo horumarka loo baahan yahay ay ku soo ay raacaan in hadii mee arrintaas ay tahay arrinta ugu muhiimsan Cabdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa.